Tanarera, oru socod.
warna merna warna ala galahai. Warna merna warna ala galahai. Wah ini kalau maro anak tu dah ni mayo marani mau ku hanet ke. Hadal. Oh hadal. Oh hadal. Oh hadal. Oh ku hadal. Bishi ordan. $7. Oh kiliya. Ku darso farin kasto adirtana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.